garaadada bariga sool oo doonaya inay waanwaan Soomaaliland la galaan ayaa waxa ay safar ugu ambabeen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya albaabka kaliya ee u furan ayaana ah kan ay iminka garaacayaan iyagoo in muddo ka cagajiiday inay heshiis la qaataan xukuumadda Soomaaliland hase yeeshee waxa jira hadafyo dhowr ah oo ay leeyihiin waxana qayb ka ah in saanad military oo halkaas kaga xayiran loo siidaayo هدبا مرويد كا اي كاية شين مغالا دا مقدشو حلفة دا باريغا صول موغا سورتا غالي دونا محايهين او تيدوين كا قرصوني اي غرادة دا اوغا عمبا بحين مغالا دا لاسعانو دا حارون تا قبل كا صول وربحين تيننن اي نكو قدو بينينن انكستو اي تيران حبنو هوستا كلاشا غاية حلفة دا باريغا صول مدحويني حسن الشيخ محمود اي حرار اسكا تاقي حيصة دا مغالا دا لاسعانو waxaa uu daahay karrogay marar badan in Soomaaliland loo daba fariisanaayo deegaankaasina uu Soomaaliland ka tirsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu ku taltal jiray wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya kuwaasi oo dawo u ah muranka dhinaca madaxbanaanida inuu si dardar geliyo talaabooyin kale oo ay qaadeen xulufada bariga Sool iyo qaraarka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay soo oodeen rajada imaamul usamaynta magaalada Laascaanood ee inta muddada ay ku taameeyeen marka ay halka marayso xubnaha kan ayaa laba u kala jabay qaar koodna waxa ay ku milmeen maamul goboleedka Puntland Soomaaliya halka ay qaar kalena xiriir hoose la yeesheen xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo aan ilaa iyo hadda magacyadooda iyo shakhsiyaadka ay yihiin si cad loo ogeyn intaasii markii ay dhacdayna xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyay nabadgelyo ahayd ayaa abaabul ballaaran ay ku sameeyeen ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay dhowr jeer iskacan saareen ayaana ay awoodooda u babac dhigi kari waayeen sidoo kale dhinaca qurbajooga ayaa cadaadis fara badan kaga yimi kaasi oo ahaa isha dhaqaale ee kaliya ee ay haystaan muddo afar bilood ah oo ay ku taameeyeen inay qabsadaan fariisinka weyn ee gooca cadde iyo inay ciidanka Soomaaliland dhamaanba ka saaraan bariga gobolka Sool ayay ku guuleysan waayeen maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si isir ahaana gobolkan ugu muransan ayaa ahaa wadnaha xiisadda halkani ka taagan hase yeeshee isaguna waxa uu cagaha la galay waqtigan xaadirka ah kacdoonno siyaasadeed iyo sida oo kale doorashooyin dadban oo qaar ka mid ah degmooyinkiisa ka qabsoomay ciidamadii ay ku xoojinayeen kuwa xulufada bariga Sool ee ku sugnaa furimaha gobolka Sool ayaa ka baxay oo iska haadiriyay magaalada Garoowe halkaas oo lagu karkarinayay siyaasadda maamul goboleedka Puntland Soomaaliya qorshihii danina uu ka socon wayay dawladaha Itoobiya iyo sida oo kale Jabuuti ayay garafka ku dhufteen dhexdhexaadin ay wadeen garaadada bariga Sool iyada oo waqtigaasi hadafkoodu u iftiimayay hase yeeshee markii ay wax waliba soo koobmeen dawladda Soomaaliya ayay waqtigan xaadirka ah u daba fadhiyaan wada hadal ay Soomaaliland ka dhex bilowdo hase yeeshee waxaa jira ujeedooyin aan la ogeyn oo ay doonayaan inay xulufooyin ka dhex sameystaan xukuumadda magaalada Muqdisho ka jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo iyo saarad military oo halkaas kaga xayiran in loo sii daayo maadaama ay aad ugu baahan yihiin waqtigan xaadirka ah ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana culayskii ugu badnaa saaray xasilinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duruufo soo wajahay oo waqtigan xaadirka ah aan nuuxsi lahayn ayaana keenay inay wada hadal Soomaaliland la furaan garaadada bariga Sool iyo xabad joojintii afartii bilood ee ugu dambeysay loo soo jeedinayay inay waqtigan xaadirka ah si shuruud la'aan ku qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana ugu dambeyn waxa uu daaha ka rogay inay soconayso xiisadda magaalada Laascaanood ilaa iyo ciidanka qalabka sida ay ka soo gabagabeynayaan ilaa iyo maalintii uu ku dhawaaqay weerahan madaxweyne Biixi ayaa magaalada Laascaanood ay tahay nabadgelyo waxana ay ogolaadeen garaadadu inay miiska wadahadalka yimaadaan wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed